halkani waa TRTV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiin ogaal ka sheegne. Daawadayaal qodobada wariya wacaal aanu dunida idinka hayno waxaa ugu dooroon jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta oo sheegay in ka biyo karin waxay hayeen ay dhacday Soomaaliland. Gegid diyaaraduhu ka caabableeyaan oo caawa garabka iyo cajowda lagu dhigay, talo xaggay ku taalaa. Ra'iisul wasaaraha dal jaarka ah oo aanu Ilaahay goorroon dirin. Habartii Tanzania loo marmariyay maqaarka oo hal fadhigeed ka hilaacday. Israa'iil maqashaaba xaalku waa nin doolo jooga dhacnaa ama dhiilaysnaa. Itoobiya oo ay ka adeeganayso bilo iyo intii daran. Iyo daalibaan oo dirsatay qaylodoonkii u horreeyay. Wararkaasi iyo warar kale oo docogaysi ayaan idiin haynaa daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena. Dayuurada ay leedahay Israa'iil ayaa dhowr gamuun kula itaashay dalka Lebanon, waxaana sheegtay inay leebabkan la eegatay goobo iyo taalooyin dhaadheer oo la doonayay in laga soo jujubo ama laga soo matatariyo madaafic gaadhaysa bartamaha Yuhuuda. Waxay intaa ku dareen in la doonayay in lagu duqeeyo magaalooyinka Xaifa iyo dekedda Saydaam. Intaa waxay ku dartay Yuhuudu inay la heshay qaansooyinka ay tuurtay xubno ka tirsan ururka Xisbullah Lebanon oo waday waxi leh iyo qullo ceerin. Waxay sheegeen inay sidoo kale ahaayeen ragga leeday duul u toogahayay iyo farsamo yaqaano matatarinayay ama qaabaynayay dunduboyin salka loo saaro gantaaladan aadunka ah. Ugu dambeyn afayaan u hadlay Yuhuuda oo isa soo jacfiiriyay xigsin dambe oo xalay ahayd buurta wagar dusheeda, ayaa u bitiyay qolyaha wararka buluqbaasha ama amaahda in degdeg loogu soo jawaabay kadib markii dhowr gantaal oo hambabar ah ay ku soo rideen Xisbullah, kuwaasoo midkood uu ku ciiray xeroguul ciidan ku taalla waqooyiga Israa'iil. Wuxuu sheegay in gamuunada ay kaga dhinteen oo ay dileen hal askari, dhowr kalena dhaawac halisi soo gaadhay. Addocdo kale, haddii aynu u watiigino dalka Tanzania ee bartanka ugu jira harooyinka Victoria iyo Tanganyika, ayaa laga soo sheegayaa inuu weerar haligaad ah iyo horonimo isugu jira uu ku qaaday nin hubaysan oo la sheegay inuu dir iyo daabaan la wadaago duulka Soomaaliyeed ee Gurugoodbay. Waxaa la sheegay inuu isu la geliyay shan qof oo ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala waabta doonyaqaad ee Faransiisku ku leeyahay caasimadda dalkaasi oo la dhaho Daarta Nabadda ama Dar es Salaam. Madaxweynaha dalkaasi afada la dhaho Saamiya Suluuxu Xasan ayaa sheegtay maraysa soo taagtay karinta sheelo cuuro in ninkaasu ahaa Soomaali islamarkaana uu toogahayay nacaybka Faransiisku u qabo duulka Islaam la yidhi iyo weliba aflagaadooyinka qaawan ee uu la daba qaantinayo Nebiyullaahi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dadyow Soomaaliyeed oo ka afceliyay hadalka afadan ayaa biniixiyay inaanu warkaasi ahayn mid reer ku guuro ama run loo qaato, iyagoo ku tilmaamay bilo iyo xirsi colow, isla markaana uu ninkaasi ka yimi meelo daran iyo reer Muskood. Si kastaba ha ahaatee, Tanzania waxay sheegtay in meesha uu ninkaasi ku go'ay uuna galaabtay shan qof oo kale, iyadoo intaa ku dartay inuu ka tirsanaa fallaagada ka dilaacday dalka oo duu kale rogantahay ee Mozambique lana baxday Al-Shabaab, horena loo odhan jiray ama bedeshay gaaraya cuntii Rinamo. Ateer iyo dayrtii uu bilaabay dagaalka la isku guruur beelay waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ku qulqulaya dalkaasi farsamo yaqaano kala duwan oo ay soo amaahiyeen Itoobiya dowladaha ay ka midka yihiin Israa'iil, Turkiga, jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska, kuwaasoo la sheegay inay ku warwaarsadeen sida loo horjabiyo ama loo horjoogsado bilo iyo baaska. Waxaa la soo tebinayaa inay hadda meesha gaareen farsamo yaqaano hor leh oo ka soo boqolay Ankara, kuwaasoo fooda geliyay magaalooyinka Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Qoraaradaha la iska arko ayaa soo daayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo laba nin oo kale oo taagnaa meel diplomatics leh xilli ay gashanayeen maryaha caalcaar kale ee ciidamada isku jufaan. Waxaa la sheegayaa inay keentay hakad ku yimi siqitaankii colka iyo camaaryalada Tigray oo faraxan ku hayay huwanta ciidamada iyo qoomiyadaha qoriga dabka leh lagu raray. Waxaa la bitinayaa inay gamaartay awooddii ciidamada iyo fallaagada gabraaratada TPLF, lama soo oga inay dhabacanayaan iyo inay awooddii ay lahaayeen isdhintay, iyaduna onkod iyo hilaac hig iyo damlaynaya ayaa saacadihii u dambeeyay ka oogsaday gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan oo muddooyinka u dambeeyay ahaa meel degsiimada udubka abaarta looga saaray.
waxa goobta ku sugnaa dad isugu jira basaasiin laba gardaaq dhuxdhuxlayaal warxumada tashiilo rufyaano midiidin iyo waliba qaar wax galteenayay oo kor u dhaafay kumanaan u adeegi jiray kabaqaadna u ahaa ciidamadii hore uga fiidkacay dalka Afghanistan waxaa la sheegayaa inay daba jabacsanayaan oo hareeraha ka raacayaan ururka Taliban inkastoo waafayeen oo hadday ururkaasi oo isku soo taagay buurta Cabdulla uu sheegay inaan cidna wax loo raaci doonin laba qaraxo isiga ayaa ka dhacay fiidcawlkii gegida diyaaladaha ee Kabul lama soo oga inta la isula galiyay iyo dadka dhooliga lagu qaaday ee xilligan la boogadhayayo balse waxa uu ururka Taliban biniixiyay in qof naftiisa nacay uu halkaa isku midaabiyey isagoo intaa ku daray dhimashada 13 qof iyo dhaawaca 30 kale qaraxa ayaa ka dhacay albaabka laga galo gegida halka kan labaadna ka yeeray meel aan sidaa uga durugsanayn oo 200 oo talaabo u jirta meeshan la isku midaamiyey ayaa waxaa ku sugnaa ciidamada Mareykanka iyo ururka NATO oo la sheegayo inay marna baxayaan marna soo laabanayaan iyaguna hoggaanka Taliban ayaa ka dalbaday dowladda Turkiga inuu gacanta ugu qabto garoonka diyaaradaha oo noqday bahala galeen inta ay kala dejinayaan xaaladda ama ay dalka Afghanistan u kala saarayaan buriyo biyo codsi ayay u dirsadeen madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan balse lama oga inuu ka aqbalay iyo in kale waase laga dhulsugayaa warar humaaga oo lala humbaaleynayo hadhacyada iyo hadhqoodaalka la isugu yimaado ama lagu soo tutuweynayo ama gasangeyrayo mareegaha ilaha dhagaha qalwooyinka edegyada iyo qaararka ayaa bitinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kankansanayo ama wax iskaga deeyo inuu dadku kuuro haddii aanu isqaadi waayin meel dhaanta jabadkan uu ka celhayo waxay xogaha taaqaa watiqanka ahi sheegayaan in Maxamed Xuseen Rooble uu dhunqalyeynayo lana goodi wareegayo inuu aashi hado taasoo haddii ay timaado ama ay cadaado keenaysa inay guuldarro caasha saarto madaxweyne Farmaajo oo geed iyo dundumeba u soo fuulay siduu ula taakeeni lahaa inaan lagu qordin wambarka uu ka idleeyay xaska iyo xaabada ama dhufka iyo dhaacaankaba wuxuu Farmaajo u soo galay kursigani inaan cidi la ordin ama la tartamin isku dhac khilaaf dagaal gacan ka hadal maalin sawaal guura bahalayn seexan waa af libaax iyo gacan maroodi dadka afluulatada leh ayaa sheegaya inuu Rooble u dalaagin doono dalal uu qaarna ka soo adeegtay qaar kalena u kaba ilanayo kuwaasi oo uu u doonanayo kaalo iyo goyn hadba kii la helo ama sebajeris wadamada uu fooda geeyay si uu taageero uga helo waxaa ka mid ahayd masaarida oo uu xabad gaaya ah ku soo qarxiyey Kenya oo uu bidoodka kula cunay waxoogaa Uganda Britain oo iyana hambeegar uu la soo macagsiiyey iyo Sacuudiga oo in caana leexa oo casiir ah meel u soo dhigtay si kastoo ay ahaataba Rooble ayaa la filayaa inuu sidoo kale sidan iyo jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta u wutiigiyo oo ay Farmaajo dhowaan kala qaato muxumaysteen taasoo iyana soo duduucaysa in Rooble iyo Farmaajana dambe u kala haariyaan ugu dambeyntii daawada Imaaraadka Carabta ayaa gabi ahaanba ka soo horjeestay dibna uga faagtay inay wax iskaga dayaan inay faanbin qolofrid iyo weliba kala gureed ku sameeyaan gegida diyaaraduhu ka tahantoogaan ee ku taala magaalo xeebeedda Berbera waxay sheegeen inay dirham iyo diinaar waxay hayeen ay kula itaaleen haabada Berbera iyo jidka isku xidhaya Soomaaliland iyo Itoobiya isla markaana aanay uga soo harin wax dabaadi ah oo aanay gabi ahaanba maanta iska furin oo iska faydin waxay jeesaskan isla soo galoobeen dayrotii ugu dambeysay ee ay ugu dadaal warinayaan haddii qofba u soo hoydo Soomaaliland ku dhaho iyagoo sheegay inaanay haynin markaris ay dabka u saaraan Imaaraadku waxay intaa ku dareen in wixii haanta gunteeda ku jiray la dhanuunsaday isla markaana uu ku dhacay dhoojis iyo dhoobaqaad wadaameed oo axadhay haanta gunteeda haddii dhalaal ku hadhi lahaaba waxay isaguna warkan ka soo yeedhay Imaaraadka Carabta ku raacay maareeyaha hay'adda duulista hawada Soomaaliland Cumar Sayid Cabdillaahi oo isaga bogay saf aanu garanayn xag aanu garanayn kaasoo dalka u soo amaahday waxaan kuna bixin kuna noolayn holashada maareeyaha ayaa weeg ma markhaatiba kaasi waa meel isaga bayle wararka dhulka fuqa ahi waxay sheegayaan ama tibaaxayaan in maareeyuhu u cululubtay inuu qabo dhadhame luxdan iyo waxaan dhaamin inta iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne oo Maxamed Aadan Dirir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante muwaadin ma ogtahay inay Soomaaliland ka mid tahay wadamada ugu cashuurta hooseeya bariga Afrika
daba bilayno eegno sida ay Soomaaliland uga hooseeyso wadamada kale ashuurta ay ka qaado tusaale ahaan Soomaaliland waxay ashuurta macaashka ganacsiga ay qaadaa 19% halka Kenya ay ka qaado 30% Ethiopia 35% Tanzania 30% Uganda 30% Rwanda 30% Burundi 35% Djibouti 35% ashuurta macaashka shaqaalaha Soomaaliland waxay qaadaa 36% halka Kenya ay ka qaado 30% Ethiopia 35% Tanzania 30% Uganda 34% Rwanda 30% Burundi 35% Djibouti 35% ashuurta iibka adeega iyo alaabooyinka GST Soomaaliland waxay qaadaa 35% halka ay Kenya ka qaado 36% Ethiopia 35% Tanzania 38% Uganda 38% Rwanda 38% Burundi 38% Djibouti 38% waxaan halka ka arki karnaa in xadiga cashuuraha wadamada bariga Afrika dhammaantood ka sarreeyaan tan lagu qaado gudaha Soomaaliland taasina waxa ay ku tusaysaa sida ay dalka Soomaaliland ay u yartahay xadiga cashuurta ay qaado. Suubiye money exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee saad iyo dahab sariflahan bixe samada mare sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka suubiya sariflaha tagaa sidoo yahay daruuseel maweeyda dirir ama sabax xareed ama geedo sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sara u qaad waa mid lagu socda haddaad u dhiranaasato inaad waxoogay ka walaac uraagato lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u daqaqabin fadlan taabo xidig 3-3-4-4 xidig qadarka lacageed 4 gees sarifka lacagtaada ee kaarka ii dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto fadlan taabo xidig 1-9 xidig 9-3 eber 4 3 eber 3 xidig qadarka lacageed iyo 4 gees suubiya money exchange subia money.